بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو على ولاكسان داوود يار واه ماتش تي في مانتا يكلنت دبو عصب وخيسه له ان بدا بين داك لمقلي وحنا يو شيغنا ان برنامجشين ودنا مانتا وحا سو كلا باشا تاغان ولالك ابو عبد القرح ويدين ودا برنامج لا مغا بخي فان كو وا كلا جاد برنامج كلا سي توسا او خنان دونتان كلا سو baalin la insha Allah oo go'a socon doontaan match tv hadaba walaalkay iyo wax barnaamijka ka yidhi iyo wax yidhin wada intaan la gaarin daawade waad na fahmaysaa soo raacay wixii raa hadaba subscriber like and share thanks wa mahadsantin imminka iyo wax walaalkay abuu abd qurxdin wado iyo daawasho wanaagsan ku soo dhawaa abuu abd qurxow deed taageerayaasha iyo daawayaasha iyo waxa dalkan ka wado een barnaamijkaad baan ugu dhawahay intaanu gelin horta een maanta mowduuca inuu wadno bulshada een channel-kan cusub harto marka koobaad subscribe soo saaraa halkan baynu ku socon doonaa insha Allah insha Allah ha barnaamijyada oo badan baan joognay meel qala dhacay een maanta waxaynu wadnaa barnaamijka aad seegtay fanku waa qala chat fanku waa qala chat Allah isku mashquul iskariyo Allah isku mashquul ha hala kala baa hala kala baa oo sidee tahay kulli deen doon saaxad oo xamqala maanta waa comeback waa ku soo noqdo in badan baa saamax ku qorto lahaa odayga abaan qor waxa ku qabtay waa la iska waydinayo habeena dhawd qaar bay yuriyo oo miyuu taariibi ma yurub way soo hadli waayay haddii xitaa had ka horna saarinka qudhiida maanta si been dib laxanka u saareynaa inu qalayna haye heesti kin chaawayn maanta halkan keenina qurbaha ila joogti waan kala soo wareegina mulkiyadiida waan kala wareegina haa kin chaama waxaan u sheegaya fanku waa kala jaad waan igoo seeriyo kule haaroon waan ku dhigay kooda haddii ku horaba way baheen way baheen een heesti waxaan dib u dalinaa maanta kin chaama haye halkii nolosha in la wadaagna bulshada waxay oranaysaa dhaxanta dugsi ba bedeli darada dabaq ba ku xigi tan yar xubbi ba la tagi tumarna gabow ba ku tagi dhaxanta dugsi ba bedeli darada dabaq ba ku xigi tan yar xubbi ba ku tagi tumarna gabow ba la tagi tumagu darbadu xamili dayarta waa lagu xanfari duqnimo waa lagu dayici sidiron tumarkag degdegi duqduna buulbay dumbori tantiid garataanin heli dilaal teesha istaari dubkii hadhayba waa xeli duqduna buulbay dumbori tantiid garataanin heli dilaal teesha istaari dubkii hadhayba waa xeli darada hablaha isku dili taguna fadhigu ku tagi jabana diran baa la heli xinkana dadarba xanibi tuqayda danta waa la fari tudadu marmari dumarka lacag la la dabi tuqayda danta waa la fari dumarka lacag la la dabi darxumo wadaday istadi darxumo wadaday istadi tuqduna buulbay dumbori danteed garataanin heli dilaal teesha istaari dubkii hadhayba waa xeli tuqduna duulbay dumbori danteed garataanin heli dilaal teesha istaari dubkii hadhayba waa xeli wariyaan dubkii hadhayba nin weyna ka maxaad u sheegaysaa dhammaan buu mudayna daawanaysa maxaad faraysaa maadaama aynu u bilownash barnaamijyo cusub sidoo kale barnaamij su'aalaha weyn u sheegnaa oo ogeysiinaynaa ee duwaka waxaan leenahay fanku waa kala jaad muqaalkan muqaalka waad maaha halkan baan nagala socon doonaa insha Allah waxaan idin ognahay halkan baan soo dhaaminayna idinkuna nafiirsada qura sidoo kale riwaaduhu kama maqno waxaan idin sheegayna inaan riwaadays jooga comedy yaro gaagaaban iyo loo qososha hadii ba xukumiyadda waa ka fanku waa kala jaad oo isna ka bixi doona een weera ka subscribe and like and comment and share iyo waxa waa ku doona isku xiqimayna waxaanu balan barnaamijka